kulan wanaagsan daawad yaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa habeen khamiis ah taariikhdu waxay ku beegantahay 28ka bisha koobaad ee Janaayo sanadka cusub ee 2022 qodobada wararka caawan idin hayna kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo dhabarka ka toogtay madaxweynayaasha Saciidan iyo Axmed Madobe kadib markii uu goor dhow qalinka ku duugay 13kii kursi ee gobolka Banaadir laga siiyay golaha aqalka sare waxaan idin soo gudbin doonaa khilaaf horle oo soo wajahay doorashada dalka kadib magacaabidii ay sameeyeen maamulada Puntland iyo Jubaland Kenya oo ka cabsatay kumandooska Soomaaliya iskana fogaysay inay ciidamadeeda diyaar u yihiin dagaal ay la galaan ciidamada xoogga dalka war u muuqday fulaynimo oo ka soo yaray Kenya ayaan idin soo gudbin doonaa Qodobada kale ee wararkeena caawa waxaa ka mid noqon doona wasaaradda arrimaha gudaha dalka oo sharci darro ku tilmaamtay magacaabidii ay sameeyeen Puntland iyo Jubaland iyo dowladda federaalka oo markaan lagu eedeynayo curyaaminta doorashada dalka iyo James Swan wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo si weyn u soo dhaweeyay magacaabista ay sameeyeen Jubaland iyo Puntland ee la xiriira gudiyada doorashada ee heer dowlad goboleed Qodobadaas iyo koo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa fadlan hadii aad inagu cusubtahay inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalab halkaan aynu soo gelino wad mahadsantiin marka la soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa goor dhaweeyd waxa uu markaasi ku dhawaaqay in uu saxiixay 13kii kursi ee golaha aqalka sare gobolka Banaadir laga siiyay iyadoo arintaasina ay si weyn uga soo horjeedeen markii hore maamulada Puntland iyo Jubaland arintaasii waxaa ka falceliyay qaar ka mid ah siyaasiyiinta markaasi mucaaradka waxa isla markiiba qoraalku uu soo saaray madaxweyne Farmaajo markaasi isagu ka falceliyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hoggaamiyaha xisbiga Wadajir sidoo kalena si aad u dhaliila siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu yiri Farmaajo inuu sidii bamba u soo tooro 13 kursi waa siyaasad markaasi ciyaal faacale markaasi qorshaha yeesan jabinin ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadaba waxaanu eegaynaa qoraalka ka soo baxay goor dhaweeyd madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa goor dhaweeyd waxa uu saxiixay qaraarkii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay u soo gudbiyeen ee ku aadanaa matalada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare warkaani oo si aad iminka loo hadalhayo qoraalka soo baxay fila Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha ayaa u cuskaday meel marinta go'aankii golaha shacabka ee 27kii bishii Juun 2020 geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray raadinta matalad uu gobolka Banaadir ku yeesho aqalka sare cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalad la'aanta muddo xileedka aqalka sare ee baarlamaanka tobnaad oo ah xuquuq aasaasi ah oo uu dastuurka ku meelgaarkaasi iyo si la mid ah gobollada kale ee dalka iyo codsiyadii isdaba jooga ahaa ee hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed sidaasi darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xeeriyay inuu gobolka Banaadir ku yeesho baarlamaanka 11aad 13 kursi ayaa lagu sii yiri qoraalka fila Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha xukuumadda inay xeeriyaan habraac u gaara matalada gobolka Banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaan bulshada Soomaaliyeed iyada oo qadarin gaar ah laga siinayo deegaanka caasimadda lana fulinayo inta lagu guda jiro doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad Tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa imaaneysa iyadoo dood xoogan ay ka taagan tahay doorashada dalka waxaana suurtagal ah in arintan ay sii kordhiso muranka doorashada maadaama Puntland iyo Jubaland ay hore u diideen in gobolka Banaadir uu helo matalad waxaana sidoo kale saxiixa madaxweyne Farmaajo uu ku soo beegmayaa xilli maamulada Puntland iyo Jubaland ee iyagu soo magacaabeen gudiyada doorashada ee heer dowlad goboleed waxaana iminka laga cabsi qabaa in muran kale uu ku yimaado doorashooyinka Soomaaliya ka dhacay sanadkan dhinaca kalena war saxaafadeed ka soo baxay goorsii horeysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo uu ku saxiixnaa wasiir Muqtar Afrax ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha aysan midna soo gaarin magacaabista gudiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland ee maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed sidoo kale war saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in uusan sax ahayn hanaanka ay maamulada Puntland iyo Jubaland ku magacaabeen gudiyadii doorashooyinka heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen
magaalada Muqdisho 17 September 2020 oo ay meel mariyeen golaha shacabka iyo habraacyadii lifaaqnaa ee sida wadajirka ah loo saxiixay 1 October 2020 waxay qeexayeen hanaanka lagu magacaabayo guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay markala ku celinaysaa in guddiyada ay shaaciyeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland ay yihiin kuwa baalmarsan hanaanka sharciga ah ee loo maro magacaabista guddiyada ayaa lagu sii yiri qoraalka arintan ayaa imaaneysa xilli ay madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland ay markaasi boogooda ku shaaciyeen magacaabista xubnaha guddiyada doorashooyinka xilli ay xiisadii markaasi ka taagantahay hanaanka doorashada dalka labada maamul goboleed ayaa sidoo kale ku baaqay wada hadal kor inta aysan dhammaan bishan kamana aysan hadlin arinta dowladda federaalka iyaga ee markaasi kala dhaxayso sidoo kale dowladda Soomaaliya arintaasi kama aysan jawaabin si kastaba arintan ayaa markale walaac laga muujinaya inay sii fogeyso labada maamul goboleed ee ku soo markaasi dabcay waanwaanta beesha caalamka oo iyagu ka dambeeyay in ay soo magacaabaan guddiyada ku harsan markii cadaadis xoogan ay kala kulmeen beesha caalamka fayinka dowladda Kenya Cyrus Ugana oo maanta shir jiraa ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalkii dhawaan ka dhacay degmada Balad Xawo iyo xiisada xoogan ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya Ugana ayaa shaaciyay in dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacay xadka labada dal ay u dhaxeeyaan ciidanka Soomaaliya isla markaana aysan shaqo ku lahayn dowladda Kenya ciidamadeeda sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaalkaas ay argagax weyn ku reebeen shacabka Mandheera sidoo kalena ay ku barakaceen dad kale oo rayid ah oo degan gobolka Gedo isku horimaadyada soo noqnoqday ee u dhaxeeya ciidamada Soomaaliya kaliya ma ahan inay cabsi iyo argagax ku abuureen dalkeena Mandheera waa dadkeena Mandheera laakiin sidoo kale waxay horseedaysaa in dadka rayidka ah ay ka barakaceen gobolka Gedo ayuu yiri Mr. Ugana afayeenko hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay ka waantowdo eedaynta ka dhanka ah Kenya ee ku aadan arrimaha faragelinta. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiisadda labada dal ay tahay mid aad u kacsan sidoo kalena igaad ay waxba kama jiraan ay ku tilmaamtay eedaha Soomaaliya. Geesta kale waxaa markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo sheegayaa xuduudda aynu la wadaagno Kenya iyadoo ciidamada Commandoska Soomaaliyana ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan wali ka wadaan. Waxaa maanta sidaad la socotaanba gobolka Gedo qayb ka mid ah gaaray wafdi ay hoggaaminayaan qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyagoo halkaasi u tagay sidii ay u kurgali lahaayeen xaaladda halkaasi ka jirta. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa min hal darajo waxa uu dalacsiiyay dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii looga hortagay duulaankii Kenya ay ku soo qaaday magaalada Balad Xawo ee gobolka Gedo waxaana iminka gobolka Gedo dhammaan degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay ka soconaya dhaqdhaqaaqyo military oo wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Kenya sidoo kale maanta waxa ka soo yaray war markaasi fulinimo u muuqday iyadoo iska fogeysay inay qayb ka tahay dagaalka ka soconaya gobolka Gedo waxayna warkeeda ku soo koobtay Kenya in dagaalku u dhaxeeyo markaasi ciidamada Soomaaliyeed arintaas oo xaqiiqda ka fog sidoo kale waxa ay sheegtay in magaalada Mandheera cabsi xoog leh ay ka jirto laga cabsi qabo in dagaalka u dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya uu markaasi halkaasi ku sii fido waxyaabaha ku soo kordha wararka gobolkaasi Gedo iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee ciidamada Commandoska Soomaaliya oo iyagu dhaqdhaqaaqyo military si xawli ah halkaasi uga wada wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan insha Allah ugu dambeyntiina James Swan wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo dhaweeyay magacaabista gudiga farsamo ee Jubaland iyo Puntland ergega gaarka ah ee qaramada midoobay James Swan ayaa waxa uu soo dhaweeyay magacaabista gudiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulada Jubaland iyo Puntland James oo ka hadlay maanta shir jiraa'id oo jawhar ku qabtay isla markaana uu la qabtay madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawo ayaa waxa uu sheegay in arintaasi ay tahay arin weyn oo ay mudanta in la soo dhaweeyo waan soo dhaweeyaynaa magacaabista gudiga aan saaka maqalnay inay ku dhawaaqeen madaxda Jubaland iyo Puntland ayuu yiri Swan hase yeeshee waxa uu sheegay in mowqifkooda rasmiga ah ay markaasi wada tashi ka yeelan doonaan xubnaha beesha caalamka ee daneeyay arrimaha Soomaaliya sidoo kale ergegii qaramada midoobay waxa uu soo dhaweeyay kulanka markaasi loogu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya
inay isugu yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa iyagu ugu dambeyntii soo magacaabay gudiyadii doorashada ee dhankooda ku dhimanaa waxayna ku baaqeen iyagu markii ay gudiyadaasi soo saareen shir degdeg ah oo isugu imaanaya magaalada Muqdisho 30ka bishan inkastoo dawladda federaalka ee Soomaaliya arintaasi aysan wali ka jawaabin. Gudahan wararka aad kala socoteen xulashada wararka waa inaga inta caawa intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.